qaar ka mid ah xisbiga siyaasadda dalka ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen madal ay ku mideysan yihiin kadib shirar xasaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay uga socday magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani soo koobayay. Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxa uu shirar ugu socday magaalada Muqdisho axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoona shirarkaasi looga hadlayay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Kulamadan oo ahaa mid si xiriir ay u yeelanayaan siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ayaa la isku raaciyeen la sameeyo isbahaysi ama madal ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada. Shirarkan waxaa qayb ka ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo kale hogaamiya xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD. Sidoo kale waxaa goobta shirarku ugu socday axsaabta siyaasadeed qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ka mid ah xisbiyada dalka. Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wariyaasha ugu warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay shirka ay lahaayeen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed iyo madasha ay ku midoobeen. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaan maanta saxaafadda isugu yeernay inaan si kooban uga warbixino shirar soo bilaabmay 29-kii bishan oo maalmahan nooga socday magaalada Muqdisho, annagoo ah xisbiyada ugu waaweyn ee qaran ee hadda dalka ka jira. Shirka maanta gebagabadiisii waxaan ku go'aansanay in madal wadajira loo sameeyo xisbiyada waaweyn ee qaranka, madashaasoo magaceeda la yidhaahdo madasha xisbiyada qaran, oo marka af Ingiriis loo soo gaabiyo noqonaysa Forum for National Party. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee madashaanu u sameynay waxa weeye in la helo oo xisbiyada qaran ay ka yeeshaan tala midaysan arrimaha taagan ee qaranka saameynta weyn ku leh, laga wada yeesho talo joogta ah oo lagu saxayo wixii qalloocda, laguna taageerayo wixii saxan ee qaranku u qaado jihada saxda. Shirkan u dhexeeya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa weli ka socda Muqdisho, waxaan lagu wadaa in maalinta berri la soo gabagabeeyo oo ay la hadlaan warbaahinta madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo kale hogaamiya xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD. Waa mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka daahfuray shirka madasha iskaashiga oo ay ka qayb galeen ku dhawaad 10 dowladood. Shirkan waxaa looga hadlayay arrimaha ay ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga, iyo sidii loo tayay lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuur yare ayaa warkani soo koobayay. Shirka madasha iskaashiga waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wakiilo ka socda maamul goboleedyada, iyo erga ka socota beesha caalamka. Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa si rasmi ah shirka u furay, waxaana uu faahfaahiyey waxa looga hadli doono labada maalmood ee shirka uu socdo, isagoo goobta ka sheegay guulo ay ku faanayso dowladda Soomaaliya inay gaartay sanadkii lasoo dhaafay. Inta uu shirku socdo waxaa laga hadli doonaa mabaadii aasaasi ah oo ay horay ugu heshiiyeen dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka inay ku wada shaqeeyaan: siyaasadda, amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhismaha ciidamada, dib u eegista dastuurka, iyo doorashada qorshaysan ee qof iyo codka ah ayaa harayn doona shirka maanta. Madaxda dowladda federaalka ahna ay berri ka hadli doonaan. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa furitaankii shirka ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay sanadkii lasoo dhaafay gaartay guulo muhiima, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, iyo maamulka maaliyadda, waxaana uu tilmaamay in la meel mariyay shuruuc dhowr ah. Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga, oo si weyn looga shaqeynayo dib u habaynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jabiyey cadowga nabadiidka. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabadiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiican ka socotaa wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habaynta dhaqaalaha, iyo SMB oo World Bank IMF aanu kala shaqeyno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha. Shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwa ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaarsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay, oo shuruucdii dib u habaynta dastuurka, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, si Soomaaliya 10 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacabweynaha Soomaaliya toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda.
wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa shirka ka sheegay in kasoo guulaha la gaaray haddana ay muhiim tahay in laga warqabo caqabadaha jira isla markaana la mideeyo dadaalada looga gudbayo caqabadaha jira waxa uu sidoo kale xusay in shirkan uu muhiim u yahay in la jeexo dhabaha ay dawladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku qaadayaan 15 bilood ee soo socda Somalia Partnership Forum now offers an opportunity to chart a course forward for the next 12 to 15 months with clearly defined priority objectives and timelines. Shirka iskaashiga Soomaaliya hadda waxa uu bixinayaa fursad lagu tilmaansan karo qorshaha muhiimka ah ee 12 bilood ilaa 15 bilood ee soo socda kuwaas oo leh hadafyo iyo xilli wax qabada oo si cad loo qeexay. Marka aan xuseyno horumarka maanta waa in sidoo kale daacad u ahaanaa kana warqabnaa caqabadaha jira. Waana inaan wada jir dadaalkeena u laba jibaarnaa si aan uga gudubno caqabadaha una hubino in 2020 la gaara qorshaha muhiimadda gaarka leh. Dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku waxa ay dib u eegis ku sameynayaan waxa dhinac walba uga qabsomay qodobadii lagu heshiiyey sanadkii la soo dhaafay. Waxa ay sidoo kale falanqeynayaan haddii uu jiro gaabis ku yimid hadafyadii ay ahayd in la gaaro iyo waxa sababay gaabiskaasi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa khudbaddii uu shirka ka jeediyey ku sheegay in Soomaaliya iyo beesha caalamku ay xisaabtamayaan dowladda federaalka ahna ay wadato qorshaha sanadka xiga. Wakiilka qaramada midoobay ayaa sidoo kale isaguna waxa uu sheegay in sanadka soo socda si gaar ah diiradda loo saari doono doorashooyinka qaran, dib u eegista dastuurka iyo dhismaha laamaha amniga Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadaal wadajira lagu gaarayo dadka Soomaaliyeed ee baahan isla markaana la dhisayo adkaysi ay abaaraha dambe u yeeshaan. Shirka madasha iskaashiga ee uu faahfaahiyey Maxamed Axmed Tuur mid daba socda waxa uu caawa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ku shir gudoomiyey magaalada Muqdisho laakiin shirkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha kheyraadka biyaha waxaana lagu soo waramayaa in Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhamaan xubnihii ka soo qayb galay shirkii maanta Muqdisho ka furmay waxa uu shirkaasi u shir gudoomiyey wuxuu waray ku soo koray barnaamijyadeena wararkan soo aadan ayaad ku maqli doontaan wali wararkii shirka madasha iskaashiga ayaan ku guda jirnaaye dowlad goboleedada Puntland iyo Jubaland si wajir ayay u qaadaceen shirkan maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaan ku hormarayaa warka Jubaland wasiirka maaliyadda Jubaland shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo wuxuu ku eedeeyay dowladda in hanaan qaldan ay u martay nidaamka maamulka loogu casumo shirka madasha iskaashiga war ku saabsan waxa Kismaayo naga soo diray Cabdimajid Cabaas Aadan dowlad goboleedka Jubaland ayaa ku dhawaaqday inay qaadaceen ka qaybgalka shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho kaas oo ay ka qayb galeen wakiillo ka socda in ka badan 100 dowladood oo taageera Soomaaliya iyo madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya wasiirka maaliyadda Jubaland Cabdirashiid Jirre Qalinle oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in habka dowlad goboleedka Jubaland shirkaasi loogu marti qaaday uu yahay mid qaldan isla markaana aysan ka qayb galeen waxa uu sheegay in marka aysan jirin casuumaad rasmi ah oo loo soo diray Jubaland hayeeshee baraha bulshada kaliya ay ka arkeen casuumaadda wasiirka maaliyadda hayeeshee ay ahayd in la casuumo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam waxaanan uga qayb galin waxa weeyaan marka koowaad casuumaadda la soo diray sida aan hore uga baranay casuumaadda mid toosna ugu timid maysan ahayn marka koowaad waxay noqotay mid baraha bulshada aanu ka hadlay ayaa ahayd casuumaadda marka labaad casuumaadda xafiiskii ku habboonayd looma dirin meesha madaxweynayaal baa la casuumay madaxweynayaashii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ayay ahayd in loo wada diro si qalada ayay waxay u soo direen in wasiirka maaliyaddu uu Jubaland ku matali doono nidaam iyo dastuur baan leenahay doorasho xor iyo xalaal ka dhacday Jubaland madaxweynaha la doortay xildhibaanada ka horreeyay xildhibaanada doortay xildhibaanadaasi sharci lagu soo doortay xildhibaanada waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee Jubaland ay lahayd sidoo kale wasiirka waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in shirarkii London sanadkii 2017 iyo kii ka dhacay Brussels sanadkii hore ee 2018 aan waxba ka hirgelin isla markaana iyadoo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada shirka hadda ka socda Muqdisho aan la ogaan wixii ka soo bixi karaa si kastaba hadalka ka soo yeeray wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubaland ee ku aadan inay qaadaceen shirka madasha iskaashiga ee Muqdisho maanta ka furmay ayaa ku soo aadaya xilli Puntland dhankeedana ay qaadacday shirkaasi Cabdulmajid Cabaas Aadan Fantastic idaacadda kulmiye Kismaayo dhanka maamulka Puntland madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu qaadacay in shirkan madasha iskaashiga oo dowladaha arrimaha Soomaaliya danaya ay ka qayb galeen maanta
ee ka furmay magaalada Muqdisho in maamulkiisu uusan ka qayb galin wararka shirheed iyo kulmi waxay sheegayaan in madaxweyne Dani uu ku xujeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya hadii la doonayo in shirkaas uu ka soo qayb galo ee dhanka madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe isna uu ka soo qayb galo shirka sidaasina dawladdu waxay ku adkaysatay in madaxweynaha maamulka Jubaland uusan ka soo qayb galin shirkaasi waxana sidaasi qasabtay ama ay noqotay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu ka baaqsaday shirkan maanta ka furmay caasimadda markana dhusmareeb wasiirka arimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo maalmaha dambe ku sugan magaalada dhusmareeb oo laga yagleelayo maamul dib u habeyn lagu sameeyay maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay maamulka galmudug uu khilaaf hareeyay ayaa wuxuu dhusmareeb ku qaabilay saraakiisha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwa military ee qaybta 12aad waxay ka wada hadlay arimo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab Maxamed Cabdiwali Tuuxo ayaa warkan ka soo diray dhusmareeb Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada AMISOM qaybta gobolka Hiiraan oo maanta magaalada Dhuusamareeb soo gaaray ayaa waxa uu kulan ay la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxana waxyaabaha kulamadaasi looga hadlay ayaa ku saabsanaayeen sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada maamulka galmudug ay kaga sugan yihiin wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dibeeshiisinta kumada Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo kulanka la yeeshay taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha AMISOM qaybta gobolka Hiiraan ayaa kala hadlay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada Farakutiriska ee ay kaga sugan yihiin maamulka galmudug goobaha uu ka arimiyo taliyaasha ayaa wasiirka arrimaha gudaha kaga warbixiyay xaaladda amniga ee deegaanada maamulka galmudug iyagoona sheegay inay wadaan howlgallo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka galmudug dhinaca kale saraakiisha ayaa waxay kulamo gaar ah la qaateen madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxana kulankaasi uu isaguna ku saabsanaa sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada maamulka galmudug ay kaga sugan yihiin Maxamed Cabdiweli Tooxo idaacadda kulmiye dhusmareeb hay'adda u doodo arrimaha xuquuqul insaanka ee Amnesty International waxay sheegtay in Mareykanka uu dad shacab ku dilay duqeyn uu ka fuliyay koonfurta Soomaaliya dadkan waxay ahaayeen beerley Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa warkani ka waramay baaritaan ay sameysay hay'adda u doodo xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in diyaaradaha militaryga Mareykanka ay saddex ruux oo shacab ku dileen duqeyn gobolka Shabeelada Hoose ay ka geysteen bishii Maajo sanadkan Amnesty ayaa sheegtay in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa Al-Shabaab balse dad beerley ah lagu laayay iyadoo aanan wax cadeyn loo helin dadkaas inay xiriir la lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay in ugu yaraan mid ka mid ah saddexda ruux ee weerarkaasi ku dhintay uu ahaa dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab balse Amnesty ayaa sheegtay in howlgalka uu ku guuldareystay inuu xiriir la sameeyo ehelkiisa si loo helo faahfaahin dheeraad ah ninkaas ayaana hay'addu ku warantay in ifka uu kaga tegay 19 caruur ah Afrikom uma muuqato mid ka warheysa xaqiiqatan cidda ku dhimanaysa iyo cidda ku dhaawacmaysa weerarada ay ka geysteen gudaha Soomaaliya ayaa lagu yiri warbixinta hay'adda Amnesty International 18kii Maaj 2019 intii u dhaxeysay 9kii galabnimo ilaa 10kii galabnimo diyaaradaha Mareykanka ayaa beegsaday gaari Toyota oo marayay meel u dhow deegaanka Abdu Dibile oo 5 km u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose weerarkaasi ayaana waxaa ku dhintay saddex ruux oo beerley ah oo la sheegay in waqtigaasi ay ku soo jeedeen guryahooda oo ku yaala deegaanada Leego iyo Yaqbari Weyne Amnesty International ayaa faahfaahin dheeraad ah oo macluumaadkan ku saabsan la wadaagtay Africom bishii Agoosto balse howlgalka Africom ayaa ku adkaystay in uu ka laabto sheegashadoodii ahayd in weerarkaasi ay ku dileen Al-Shabaab Amnesty ayaa diiwaan gelisay 6 kiis oo diyaaradaha Mareykanka la aaminsan yahay inay ku dileen dad shacab ah iyadoona tirada guud ee dadkaasi ku sheegtay 17 ruux oo dhimashada iyo 8 dhaawac ah Wali waxaad dhageysanaysaan warka habeenka idaacadda kulmiye ciidamada booliiska Hong Kong ayaa toogasho ku dilay qof ka mid ah dadka hormuudka u ah dibadbaxyada dimuqraadi doonka ay ka socda dalka Hong Kong wararku waxay sheegayaan in rabshada Hong Kong ka socda ay sii xoogaysan kadib markii ciidamada iyo dadka dibadbaxa dhigaya gacanta isla tageen taasoo markii dambe sababtay in ciidamadu ay adeegsadaan rasaas 00 warar laga helay xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in la geeyay 15 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba laba ka mid ah dadka dhaawaca ayaa xaaladoodu aad u liidataa sida howlwadeenada caafimaadka ay sheegeen muuqaal baraha bulshada la soo dhigay ayaa waxaa ka muuqanayay dad qaba dhaawacyo oo wadooyinka yaala kuwaas oo caawimaad dadka weydiisanaya dibadbaxa Hong Kong ka socdo ayaa waxa uu galay 4 bilood waxaana ay sababtay in weli xaaladdu dalka ay sii cakirnaato